barakaatu soomaaliya soo dhawaada soomaaliya kanaalkeena taqwa soomaali channel ku soo dhawaada niyad furan qalbi furan ee indho furan ku soo dhawaada waxaan idii sheegaa maanta hadal annaka waa iska hadlayna kulligeena media oo dhan waa iska hadlay laakiin waxba ma ogeyn annaka wiilkii qoomaluudka ahaa aan maanta qadka soo galay markaasuu wuxuu yiri annaga aniga maba ahayn markii horeba waa igu qalando waa igu qaldoonteenba wuxuu yiri ilaahayna ma aaminsane diinan aaminsanahana ma leh waxaan aaminsanaha ma leh ilaahay hadduu jiro meeshaan fadhiyo ha ila gooyo dhahay aan hoos u galo hadduu ilaahay jiro markii ilaahay ma aaminsanay u dhahay ilaahay idinkaa dhahoweysiin waa jiraa marka idinkaa aaminsan haddaa aaminsantihiin shaqo makuliyo u dhahay aniga laakiin aniga ma aaminsani marka annaka waa daalayna waxaan ku daalaynan qof aan muslim ahayn diinba aan aaminsanayn annaka oo waxay aaminsantaa jira annaka annaka horta qalad ma lahaynoo nin fiicana umalaynayn nin fiican inuu ahaynoo qoomaluud yahay waa ogeyn laakiin nin fiicana umalaynayn nin calool xumo hayso habartiis ku caasiyo nin qabi jiro soo furayo iska dhibanaan moodayna marka wuxuu yihi ninku diinaan haystaba ma laha walaa muslim walaa masiixi waxaan haystaba ma laha ilaahayna maba aaminsani idinkaaba afkii gelgelaysin waa aniga maba aaminsani hadda kabacdina anigoo dhahaayo salaamu calaykum iyo haddaa aragtiin anaaba idinka gardaran youtubekay waa idinka xirto yiri facebookan waa idinka xirto dhahay saasaad ku salaaman tihiin muslim haddaa tihiin marka wuxuu dhahay aniga baddeeda soo gelina baddeeda saas waay haddaa raalli ku tihiin uu yiri aniga diin ma haysto ila socda haddaa raalli ku ahaynina nasiibkiinuu dhahay taasaasa uga baxay waxaan hambali maanta hawada u marinayaa beesha galmudug beesha habargidir iyo qolooyin kaloo isla degdego laakiin aniga habargidir aan u aqaanaa meeshaas iyo qolooyin kaloo la dega waa ku mahad celinayaa doorashada shalay ka dhacday madaxweyne madaxweyne ku xigeen marka waxaan leeyahay qoorqooraa la doortay abshir waan sugaynay qoorqooro isu keen dadka isu keen tolka isu keen walaalaha dhan isu keen wixii xanaaqsan iyo wixii dhirfsan iyo wixii sisiya isu keen hagaaji gobolkan gobolkiina dhista hagaaji gobolka dib u heshiisiin samee ha la heshiiyo khayrkii abshirta allah idin waafajiyo ma fahamtay saas aan kuugu hambaliyay adigana shaqo wanaagsan wada socod wanaagsan adiga iyo dowladdaadana heshiis wanaagsan khayr allah ka dhigo adiga dowladdaadana kuwaan dowladda la shaqeeyayna iyagaa ku hingoohaya iska dhaaf meel cad ay kusoo harayaan meel cad ay kusoo harayaan kuwaas ilan qof xagga haddeer muxuu ahatay sheekh kismaayo doorashaa laga sameynaa hadda doorasho amar dhow dhaceysa insha allah tanna iyadana meel baa u dambeyn doonta waa sugaynaa iyagana marka kii dowladdiisa la socda oo dowladdiisa la dhaqma oo dowladdiisa la tashado allaha kaa dhigo adigana wardad ha yeelin hadalkooda ha yeelin inta haddii hadal ka yimaado inta haddii hadal ka yimaado ha yeelin hadalkooda dheg jalaqa u siinin ka aamus intaasaan uga baxataa niyadaadana guulaysaan ku leeyahay qoorqoor marka haddana waxaan kaloo oo jirta gabar kasoo qaylisay dalka Yemen gabadhaas waxay sheegtay meel ay gasho iyo meel ay ku hoyato inay la'da inay la'dahay meel ay ku hoyato hadday caawa meeshan ku hoyato berito ay ka tegayso oo guri kale ku hoyanayso maalinka dambe ay ka tegayso ay guri kale ku hoyanayso intaas yay ka ordayma leedahay waxaa u malaysaa ninkeeda inay ka carareyso maya cadowgeeda inay ka carareyso maya naag la dagaasho inay ka carareyso maya maya intaasoo dhanba maaha waa wiil ay dhashay iyadu wiil ay dhashay iyadoo ay isbitaal kula jirtay isbitaal kasoo baxay 24 saac iyadii uu raadinayaa wuxuu rabaa iyada inuu dilo cunug yar oy wadato 2 sano iyo nus meelahaas 2 sano jirta
oo rabaa inuu gowraco cunugtaas inuu dilo. laakiin cunug asagoo ku oday iyo aabaa ma ila aha inuu dili lahaa, laakiin cunugtu oda kale ma dhalay, nooma faahfaahin walaashay adiga. laakiin meeshaas waxaa ka socota dhibaata ka socota wiilkaas sababta uu ku dilayana nooma sheegin, ilaa nin waalidkiis dilaya dheedheel kuma dilaayo, nin walaashiis dilayana dheedheel kuma dilaaye. sheekadu siday tahay uma sheegin adiga, laakiin wiilkii ay dilayaa tiri. marka wiilkaagu ha ku dilo xumo iyo samaba waa dhibaato. ilaahay kugu soo hanuuniyaan leenahay wiilkaaga, ilaahay kugu soo hanuuniyaan leenahay. asagana waxaad ku dalbataa adeeryaashiis hadday joogaan, haddii abtiyaashiis joogaan, haddii wax tola meesha joogaan, uga dacwo oo u sheeg oo wiilkaana saas ugu sameeyaaya dheh. ilaan waa dhibaato caruurtaada ka carar, waa dhibaato wallaahi billaah. cunugaad dhashay habeenba meel ku hoyo waa idilaa, cunugta walaashiisa u dilaa. taas waxa waa dhibaato waaye. laakiin ilaahay waxaan kaaga tuuga inuu ilaahay kuu soo hanuuniyo, inuu ilaahay kuu soo hanuuniyo, ilaahay kuu soo hanuuniyo. taasaan kaaga baxay adigana. waxaan kaloo u hambalyahaa gabadhii Maraykanka joogtay oo lixda cunug laga qaadanayo agoontaa, oon u duceyna hadda ka hor, aan u duceeyo hadda ka hor oo caruurteeda la joogtaan arka shalayto, caruurteeda la joogta oo cunugeeda yariiska ay naasiinayso oo nabadeeda eh, oo mar dhowle caruurta waa laysii doonaa. ilaahay ha kugu saqiro, ilaahay caruurtaada kuu keeno. guri madoobaan joogaa haa tiri, ilaahay guri madow kuma dhigo. caruurtaada kuu soo noqoto waa arkaysaa hadeer. marka inaad guri madow guri madow tiraa maaha, ilaahay subxaana wa tacaala inaad tuugto waaye oo tiraa ilaahow rabbi owlaadaydi ii soo celi, maaha inaad guri madow aad tiraa. guri madow waxaa waaye caruurtii oo kaa dhidhimatay, ilaahaana ku siisa shalay. marka maanta waxaa waaye inaad tiraahdo ilaahow rabbiow ciyaalkaygi ii soo aruuray, ilaahow ciyaalkaygi ii keen. marka maanta aad dheelihayso cunugaaga shalay, cunugaaga yariiska aad socodsiinaysa maanta, kii kale gabadhaada aad la joogtay waa ku faraxsanahay. waana ku hambalyahaa, hambalyaana ku leehay insha allah. caruurtaadana waa kuu soo baxaysaa insha allah. waana isdheeldheelaysan adiga ilmahaaga.